xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida ee ka soo jeeda gobolka awdal oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa waxaa maanta ay si cad uga soo horjeesteen in aanay gelayn doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada, islamar ahaantaasina aan lagu sallaynin saami qaybsi iyo awood qaybsi loo sameeyo dadka gobolladaasi deggan. xildhibaanadani ayaa sidoo kale waxay bogaadiyeen madax dhaqmeedka gobolka awdal oo dhowaanta la kulmay madaxweynaha somaalilan iyo dhallinyarada ku nool gobolka awdal ee had iyo jeer ka hadla masiirka ummadooda, islamarkaasina waxa ay sheegeen in ay tegi doonaan gobolka awdal oo ay la kulmi doonaan bulshadooda, bayaanna ka soo saari doonaan qabsoomidda doorashooyinkaasi isbarkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka. xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida ee ka soo jeeda gobolka awdal oo arrintaasi ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan 30 sannadood baa shuruucdeennu qabiya tahay eenay meel yaroo xagga saraa ka bilaabaan noogama baahneen oy sameeyaan muuqaal ah maanta 3 nin oo isku jifo oo meel kaliyata ka soo wada jeeda inay masiirkii qaranka ay ka talinayaan. muuqaalkaasi samaysay oo caalamka oo dhan u muuqda waxay ahayd inay si qaran u eegaan oo wax basicali naga qabyada ah ee aasaasiga ah marka hore wax laga qabto. maxaan ku dhahdaa anagu haddaannu xildhibaanadii nahay golaha 15 sannadood fadhiya anagu raalli kuma nihiin in maanta la qabto, berri la qabtaa la doonaya. laakiin waxaa ku gadaaman duruufaha ku gadaaman in meesha laga qaaday ahayd marka hore taasa oo saami qaybsigii iyo awood qaybsiga saami qaybsi un maaha saami qaybsi 13 golaha lagama hadlay, waa qaranka dhan. qaranka dhan baa weli la wadaahayn oo qabyo ah. hadday ciidanka qaranka tahay, hadday bilariskii tiirarkii ku taagnayd xukuumaddu tahay, oo guddoomiyihii maxkamadda sare, xeerlaaliyihii guud, madaxweynihii, guddoomiyihii guurtida, intaba ay jufo qudhaata ka soo jeedaan, wasiirada intii kiiga ahayd, waxaas waa xween in Soomaaliland la wadalayay meesha ka soo baxda ayay ahayd. waxaan arkayay mid wasiir ah oo leh sidbursi bay hayaane waxaa kaboonayd magaalo heblaayo iyo heblaayo ayay ahayd waliba nambar u sheegiyo leynay intaa helaan iyo intaa helaan baa sax ahaan lahayd. hadda iyo maanta ma diidanin inay doorasho ka dhacdo waddanka, laakiin ma qaadan karayno in wixii lanagula ballamay 2005 oo ilaa maanta soo jiitamayay inay 3 inan oo ilmaadeerihii intay shir qabsadaan ay dhahaan dhays heblaayo ayaa lagu soconayaa in doorashadii la galo oo intaa leegu tixgelina aanay siinin oo dhahay waxaa lagu soconayaa sidii markii hore lagu galay oon xitaa ku jirin aan isla eegno oo xaggaa kale ugu wareegi doonaaye sidaa maanta ha loo galo ee loo isticmaalayo amar camal aan qoor qabasho biyaha la isku cabsiinayo. That will never, never, ever happen. dhici mayso, mana dhici doonto, mana ogolaanayno, mana aqbali doono. waxay yimid Muuse Biixi, waa maalintay ugu darnayd bay maraysaa. waxaa iman doona mid akhmaqa, haddii maanta aanan qaydhinka lagu soo hormin awood qaybsiga, oo waxa la isku og yahay aanan lagu heshiin, waxaa iman doona ku akhmaqa oo aan waxba isku wadayn oo aanan meel eegayn oon ummadda Soomaaliland eegayn oo aanan aanan garaadkiisuba ilaa ummadda bilaadanka waxa kasta kugu soo bixi kare taraamo kala soo bixi kara dadka oo hadduu marka wax macquula maaha maanta joogta maanta inaad masayrka iyo awood qaybsigiina ka tanaasushaan waxaa iman doona ku akhmaqa oo maba jirtaan odhan doona maalinba maalinta ka dambeysa oo arkaysaa raggu sidoo kale maskax badan yihiin maanta halkay maraysa ad arkaysan awooddii waa 3 wasiir 4 wasiir baan maraya galbeedko dhan marka la eego ciisiga gadbugsi marka la eego war maanta waxaan u baahanahay inaan qaydhinka lagu qaybtamo awood qaybsi raalli laga wada yahay oo Soomaaliland waa la waday ilaah baa wada dhigay ummaddan marna kale tegi mayso waa isku dano iyagaa cid walba iskaga dhow waxaan u baahanahay wax cad
oo la isku ogaado oo la lahaado oo mustaqbal iyo future kordhan lagu xisaabtamo ayaan doonayna waxaan doonayaa madaxweyne ku xiga madaxweyne doonayaa ay dhaho ma demisirtiina ma hayo sirkiina ma hayo anaga hayna anaguna waan isku raacsanahay saacad yeesheen waan diyaarna waan ininahay inaan ininimaadna diyaar baan u nahay ka hambalayna odayaashii qaranka waxaan anagoo ka tujinna labada gole taageersanahay shacabiga aanu ka wakiilkanahay tabitaankooda haday tahay dhalinyarada haday tahay odayaal masiirkani ma noqonayo mid cid looga marti yahay waxbaynu wada leenahay waxbaanu wada samaysanay haddii wixii ay noqotay in cid qoortays kaga duubto noqon mayso markaad wax sii jiray la tahay waxa weeye dhalinyarada masiirkooga iyo qaybsigooga waxa weeye maanta muujiyay ee aan ka gaban mahadnaqa ballaadhan baan u soo jeedinayaa waxaanan u sheegayaa inay xildhibaanadu u soo socdaan gobolka awdal dhalinyarada waayeelka salaadiinta gobolka iyo guud ahaan inaynu halkaa ku tashanayno bayaanna ka soo saari doono haddii allah dambeeyey waxaa ka taagnaa gobolka awdal iyo salal tabashooyin ba'an oo ay kaga soo horjeedaan dadkaasi doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka isla markaasina waxa ay dalbanayaan in dalka laga sameeyo awood qaybsi iyo sidoo kale saami qaybsi ku salaysan cadaalad boqor axmed cabdi 5 tv hargeysa